sabaax iyadu halkaas kuma aysan hakanin oo waxay ballan qaaday in haddii ay isaga calfan weydo oo ay guursan weydo in labadoodaba ay iska dhex saari doonto macnaha sheekada waxaway waanbanamljbndmal cyaamadhel marka waxay tiri waan iska kindhex saari doonaa ama adiga ama ayada qof baa maqnaan doonamaamedyuijanal marwlib السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عن أول أكس ساحي بيال جبي هانتي به هلكني هو محمد يوم بي الجنال قام فرن كسر دو هدي أي كان فضلا سبسكرايب نصر هذا كم يتهينا أصحاب تيهور إنه ولد وأقوم اللي جوجي

qs walba qisada ay kasii adag tahay maanta qisada dilaaga qarsoon ee aan idii hayo weliba waa qiso yaab leh oo ka dhacday hal qoys oo deganaa dalka canada waxayna asal ahaan qoyskaasi kasoo jeedaan dalka india laakiin waxay ku nool yihiin dalka canada mar kowaad mar labaad mar saddexaad kusoo dhawaada shahaad hor usoo qaado cabitaankaga horusoo qaado biyahaga sidoo kale si aad qisada u dhuuxdid si aada u wanaagsan oo jawi degana saad dareemeysana codkeyga waxaa ka muuqda hargab laakiin saaso tahay hargabka waa iska cadi uma joojin doono barnaamishyadeena hakad kuma naqon doono hadi ilaah raali ka naqdo waxaan u dadaalayo waa idinka idinkana sidoo kale subscribeka liketa iyo sheereta ggrabndlabadan gabdhood ee idii muuqda waa laba gabdhood walaalo ah oo deganaa dalka kenada gabar waa lagu magacaaba saamiya n waa sodon o aar sano jir halka gabadakale walaashedna lagu magacaabo sabax n waa labaatan iyo todoba sano jir samiyakn waxaisqaben ama qaba wiil isagu lagu magacaabo hafez rahmaan waxana isku dhaleen afar caruur ah oowaxay deganyihiin dalka kenada waxay <muchay> in mudoa deganayeen dalka canada iyaga iyo familkooda oo dhan waalidiintooda xitaa waxay degan yihiin dalka canada sidoo kale walaasha saamiya oo ah sabaax kan iyadan waxay deganeed meel aanan ka fogeynin magaalada ay e deganyihiin eedalkaswadankaasi canada gabadhan sabax khan la yidaahdo ayay sheekada ku socotaa iyada ayaana kaga hadli doonaa gabadhani waxay jacayl usoo bandhigatay dumaashigeed oo qaba walaasheed ka weyn ee saamiya iyado oo og inay isku hayaan afar caruur ah sabaax ayaa lagu gacan seyray xiriirkii ay usoo bandhigtay dumaashigeed iyadoona si bareer ah oo foolkafoola ay uga hortagtay ayna ku tiri adiga ayaan kugu haystaa cid kalena dooni maayo waxaan doonayaa in aan nolosha kula qaybsado

oo micnaha waxay qorsheyneysaa dil qarsoon inay labadooda mid kamid y ku sameyso xafiis raxmaan ayaa mobilkiisii waxa lagu soo diray dhowr fariimood oo ay usoo dirtay sabaax qan oo ah dumaasadiis iyadoo marka ay dooneysay inay si hoose a jacaylka usii wado ooninkausii daajiso waain intaas itlaga yaabsoo rajuuc ayistiri lakin ninkii xafiis raxmaan aha mayal adag ayuu aha wana ka dhabeeyey sida saxda ah in gabadhaas uusan dan ka lahaynen fariimihii jacaylka ahaa ayaa waxaa aragtay saamiya qaan oo ka naxday arinta murugada leh iyo ama kaagga leh oo ah in walaasheed ayba dooneyso ay fariimo jacayl ee usoo dirtay ninkeeda

waana lasoo kala dhex galay sabaaxna runta ayaa wejig laga saaray o waxaa lagu yiri faraha ka qaad gabadhan walaasha ah iyo ninkeeda famil dhaqmaayo waay waxan waa ceeb joji caruura haystaan oo adigo habrar a u tahay marka diinteenana ma ogolo nwaa uh, dareemi kartaa waayi dhuuftada dib u laq laakiin waa beer wax jecel oo weliba waali ay ugu darsan tahay sabaaxkan sidii weli maysan kusii qancin oo muddo ay waay dooneysay in ay dil qorsheysan sidii walaasheed ay kaga taqasul lahayd in ay ku dadaasho oo ay raadiso mar hore ayey xaalada marka hore weydejisay oo qorshe cusub ayey la timid si uu ugu fulo maalmo iyo bilooyin ayaa kasoo wareegtay in muddo ayey ka maqnayd

gabar guursan kartwalaashee ladhaltkaweyne waayahay xilli habeen ah oo la jiifiyey caruurtii saamiya odageduna uu shaqo uu ku maqan yahay ayaa waxaa joogtay sabaax dikada ayay aaday waxayna soo qaadatay midi aad u afeysan oo iyadu waxayna la dultagtay walaasheed ka weyn saamiya oo jiifta mididii ayay la dhacday mididii ayay ku dhufatay mididii ayy ku kasbaysay dhowr meelood ayay ka gelisay oo mnaa qof qof ku bururay oo kale oo ku xanaaqay oo maragt laga celin waayo kale way ku ciilbaxday gabadhii sidaas ayey ku dhimatay ee saamiye ahayd falkii markii ay sameysay ayey isla habeenkaas maadaama ciyaalka jifan gabadina mididii ay ku dhufatay ayaa sabaax niyadeeda iyo qorsheheeda waxau ahaa in ay matalaad ay sameyso guriga alaabihii yiley boorsooyinkii yiley qalabkii yilay ayay jijibisay waxay ka dhigtay in meeshu tuugo ay soo galeen oo kale daaqadihii xataa wey jibisay

kameradii diriska gurigii banaanka ahaa iyado alaabti dadadinswisku dabamarinsa o m sheekadi hore u dhacday ayaa la horkeenay markaa ma didi karto gabad ahad sabaax dilkaasna waa ku cadyahay in ay walaasheed u geysatay sidoo kalena horey ayay u sheegtay in ay labadooda iska dhex saari doonto oo familko dhan way ogayeen arintan ugu dambeyna waxaa lagu qaaday dilka qarsoon dilka darejadiisa koowaad waxaana lagu xukumay xabsiya daain maadaama ay dil arxandaro ah ay u geysatay walaasheed ka weyn marka sheekadan waxay ahayd mid aad u xanuun badan

in qofkaqofka kale aalaaba inmiy markadgabaasdisowalaaeed intaas aya kusoo koobaya warbixintwwarbin gagaabanakn saataywaay lahayd kiiradeeda iyo sidoo kale in aafikrad wanaagsan ka qaadti amaogaati in dhacdooyinoca kaaimkragaya kn duya ka jiraan dad sidaas baahal u ah